ururka tabantaaba hormud ka yihiin garabka haweenka ayaa shalay subaxnimadii hore sawdaal ku tagay degmada Sabowanaag waxaanay kormeer ku tageen iskuulka boarding ee qoton halkaas oo ay gaarsiiyeen alaab kala duwan waxaanay warbixin ka dhageysteen maamulka iyo macallimiinta iskuulkaasi waxaanay gaareen xarunta degmada ay saay soo kormeeraan isbitaalka degmada oo la qalabeeyay dhawaana la furi doono dhanka kale waxay kormeer ku tageen iskuulka xarunta degmada oo duruf iyo dayac badani ka muuqdo dhanka kale waxay gaareen tuulada Dar es Salaam waxaanay dhagax dhigeen madrasad Qur'aan oo yeelan doonta magaaladaasi waftigan ballaaran ee loo yimi ee toban taabo ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha degmada waanu soo dhaweynaa aad iyo aad baanu soo dhaweynaa aad iyo aad ayaanu u soo dhaweynaa waxaanu ku soo dhaweynaa qalbi fayow iyo indha faraxsan ayaanu ku soo dhaweynaa ilaahay baa baahiyaha daboola magaaladu wixii ay u baahantay ee baahiya markaan ka hadlo magaaladu waxa weeyaan magaalo qabiic ah magaalo qabiic ah weeyaan reerku markuu dego waa la yagleela marka magaaladu waa magaalo yagleela ugu horeyn markaan ka hadlo aasaaskii magaalada barkad yar oo 100 qoys baa meesha degan deegaankeeda barkad yar ayaanu samaysanay waxaanu ku dhisanay hawl guud aadi baanu ku samaynay magaaladana waa nalaga caawiyay biyo taasaano ah hablaha ururka tabantaabaad iyo aad baan soo dhaweynayaa waxaan lahayn gacmo furan ku soo dhawaada deegaanka Dar es Salaam iyo degmada Sabowanaag intaba laf dhabarta ururka tabantaaba waxa weeyaan waa hablaha qurbajoog iyo gudajoogba aad iyo aad baan soo dhaweynayaa dhammaan halkan waa salaan qiimo badan baan uga dirayaa waxaan leeyahay guuleysta dhammaantiin deegaanka ama degmada Sabowanaag guud ahaan baahiyo fara badan bay qabtaa markaad xog ugaarsataan ee aad eegtaan sida u kala sarreeyaan laydinka soo gudbiyay baahiyo sida u kala horreeyaan insha Allah inaad xog qabataan baan rajaynayaa insha Allah sida hadalkan ka arkaysaan waxaynu dhagax dhignay madrasada magaalada Dar es Salaam runtii dee ururka iyo qurbajoogta iyo cid walba ka qayb qaadanaysa waynu soo dhaweynaynaa waxaan leenahay ka qayb qaata dadka deegaanka wuxuun baan odhan lahaa uun haddii aad meel kale waxa u ka sugtaan dee hormar gaadhmaysaan laakiin sidaa aad barkadaba soo qodateen masaajidka aad u dhisateen iyadana uga qayb qaata sakada ku baxaysa oo kulliba dee xaymaha yar ee idin soo haray sakooyin waad ka bixisaan haddii aad ku tashataan war boqolkan reer maxaa saka ka baxaysa oo la yidhaahdo tusaale ahaan 80 laga soo qaado inay arigood wax ku baxayso 80 neef oo arhi ma yara markaas sakada ariga iyo wixii kale aad kaga qayb qaadanaysaan hadday tahay xoog iyo hadday tahay xoolaba idinkuna kaga qayb qaata safar aan maanta kusoo baxnay oo indhayndhayn deegaanka ah waxaanu kun soo maray iskuulkii qoton oo baahiyihii iskuulka iyo la soo eegayay ardayda waxay u baahan yihiin weel iyo alaab iyo alaab yar loo siday mar labaadka degmadii oo aan doonayno in la yar xidhno na waan soo maray oo habla qurba joogta aba iyaguna safarka qaybka uha imikana waxaan joognaa degmada Dar es Salaam dowladda Dar es Salaam oo aan u nimi iyagana in la soo eego madbaahiyaha madrasad guriga martida maxay tolay masaajidka baahiyihiisa inaan xanuunsanaya marka qolo waxaan taa waxa qaabisan qolo qurba joogo kasoo jeeda deegaanka Dar es Salaam oo ay ka mid yihiin Saciid Xasan Wacays iyo Siraad Muuse marka insha Allah maanta waxaan dhagax dhigaynaa hadii ilaahay ka dhigo madrasadii iyo guriga martida iyo inaan jaamacad ayaa xanuunsanaya guri loo dhisayo ay Siraad u dhiseyso Yuusuf Cabdi Xuday qalqal miiliya Hargeysa